labadii cishay ugu dambeeyay waxa soo baxay heeso dhowra ay qaadayaan qaar ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska oo ayna ku xusi karno Axmed Aarshe, Yurub Geeyo, Xadra Silimo, Xamda Qaale iyo sidoo kale fanaaniin kale oo ka mid ah xidigaha geeska. Hadaba fanaaniintani ayaa waxay heeso ka qaadeen waxyaabihii ka qaldamay muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Heesahaasi ayaana waxa ka dhashay hadalhayna kala duwan oo bulshada qaarba meel ula kaceen. هذا heesahani waxa ka hadlay abwaano iyo sidoo kale fanaaniin kuwaas oo aragtiyadooda ka dhiibtay heesahani saameynta ay dhaliyeen ama sidoo kale waxyaabaha heesahani ka hadlayaan waxana abwaanadaasi iyo fanaaniintaasi ka mid ah aragtiyadooda ka dhiibtay kuwan soo socda abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir oo ka mid ah baxda dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka dhiibtay aragtidiisa heesahan ay qaadeen xidigaha geeska waxana uu yiri heestan hadda iyo tii hore ee xamar ku saabsaneed marka si shiishe uu eegto waxa ku muuqanaya suugaanta Soomaalida saameynteedii in ay wali joogto awan Cabdiqaadir Xamuud Jeelaane oo isna ka hadlay ayaa waxa uu yiri heesaha xidiguhu qaadeen tan laga qeylinaya ayaa u liidata deerku haydiin goglanaado guduhu waa kulayle awan Xasan Daahir Warsame ayaa isna waxa uu yiri sawtan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh fanaanka Mursal Muuse Cumar oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska laakiin hadda ku sugan dalka dibadiisa ayaa isna uu qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yiri xidigaha geeska weliga saaxiib la ahow hawshiis la xisaabtanka ayay hayaan hadda fanaanka Axmed Aarshe oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska kana mid ah fanaaniinta qaaday qaar ka mid ah heesahani ayaa waxa uu yiri annaga ciidanka qaranka idin ka jecel ee walaalayaal saxanihiina si kale u difaaca waa sidee sidani haddaba heesahan ay soo saareen fanaaniinta xidigaha geeska ayaa waxaa jira dadyow aragtiyo kala duwan ka qoray baraha bulshada kuwaasoo dhaliilaya hindaabeedka ku saabsan ciidanka qaranka ee Soomaaliland adigu aragtidaada ka dhiibo Gunad Cunaabi MMTV macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afar gees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 Kenan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah